ninka loo tirinaya inuu dilayna wuxuu sitaa baasaboor ingiriis ah. intaasay xitaa ay ugu fileen inaan ninkaa agoontaas caawisaan way ashkateynaysaa inuu gacan ka geysataan. somaliland hees hees laguma dhisi karo, ficil baa lagu dhisi karaa iyo midnima lagu dhisi karaa. waxa somaalia loo ictiraaf waaye adduunayna muu diidin, walaweyna way diideen, waa dhexdayna wey. hadduu madaxu ku xanuunaya jirkuna uu ku xanuunaya, madaxu hadduu hagaago ummadduna way hagaagaysaa. halkaa waxayna dhigeen waxa weeye qabyaalad xun bayna qaaday oo la kala garanaya qofka iyo qaranka. wixiina soo maray hadduu qof kastaba ka sheekeeyo weegma laga buri lahaa. caruurteenu ma ogoo maynu sheegin. idinkua waxay isku dilisaa kelmadi yidhi war wuxuuyidhi ma maqashay hawdu hawdu yidhi hawdu war wuxuuyidhi ma maqashay jeegaan buu yidhi wax kelmad isku dila aragtay. kuwiina dooxdooxay isku bixixiray ma xasuusiinin ka sheekeen maysa waa ilow shabdhowli. maanta waxaa u baahantay soomaalia doorashada inuu hareere iska taagna. aniga maalintii aan tujowsanaa sabatigii markii aan waayay gaaladiiba inta waxay ugu yahayn waryo adaa dhibeed kuu fiicnay maxaa dhacay. waxaan wax kale mahay qabyaalad baa lagu footeeyo